wararkii ugu dambeeyey abaabud dagaalkii ugu xooganaa oo saaka wadaan ciidamada s c kaatumo muuse biixi oo qorshe culus ka bilaabay deegaanada oog iyo sidoo kale qorilugud maxaabiistii lagu qabtay qorilugud oo bannaanka keenay xogo culus iyo duulaanka madaxweyneha somalilan muuse biixi uu doonayo danab iyo booliiska hirshabeelle oo ku dagaalamaya magaalada jowhar iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi ciidan ka qayb qaadanaya dagaalka al-shabaab oo lagu soo bandhigay xenlebi maxkamadaynta laba sargaal oo lagu eedeeya fulaynimo oo ka bilaabatay magaalada muqdisho duduble oo gaaray go'aan culus iyo khasaarihii ceel la helay oo soo gaaray beeshan oo la shaaciyey qorshaha cajiibka ah ee xamaas iyo sidoo kale shirqoolkii isra'il ay u diyaarisay dagaalka kasa ayaad ku daawo doontaa baraamjureedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka laigtobo unaa sii sheergaree saaxibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nugusoo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janralkasi aad marooliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaano ka mid a gobolka sool ayaa ku soo waramaya saaka in abaabul dagaalkii ugu xooganaa ay wadaan ciidamada s c qhatumo waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan si isku mida ay ugu bilowdeen gobollada sool iyo sidoo kale gobolka cayn oo ay gaareen ciidamo hor leh iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a garaadada dhaqanka kuwaasi uu abaabul xooggan ka bilaabay gobolka cayn wararka waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yimaadeen kidib markii tallaabooyin la xidhiira ciidamo horleh ee maamulka somalilan soo dhoobtay agag hor leh oo ka mid a xadka maamulka khaatumo ee gobolada sool iyo sidoo kale cayn waxaana garaadada dhaqanka ay bilaabeen abaabul la mid ah kii kacdoonka يا جو جبل كعين مركزي لكل مياه شعبك كل غني جنك كل دوان حلي هالكاسي كودنا باب الحجج أكنا ندير جروقة قال إذا ما دا ممل كسو ماليان هذا بقى وركل شيء جان إن مركزي أي محبيستي لقو قبتي قر اللجود ساعتكه ريسابن دجان حج ت الحينا ممل كسو ماليان مصبيحي وحنا حجها الشيء جان إن مركنا قدوني مصبيحي in ciidamadii ugu badnaa ee markaasi adeegsanaya shaarka dadka deegaanka ama markaasi iska dhigay dadka deegaanka ay duulaan so kusoo qaadayaan gobolada cayn iyo sidoo kaleeto ee gobolka sool waxaana xoogaha ay sheegayaan in deegaanka oog yahe sidoo kale qorilugud oo markaasi ka kala mid a gobolada cayn iyo sidoo kale ee gobolka markaasi sool lasoo dhoobay ciidamadan ee kamida kuwo laga soo daabulay beelaha kala duwan ee maamulka somalilan kuwaasi oo qeybka noqonaya markaasi duulaanka muuse biixi waxaa la sheegay in ciidamadan ay iska dhigayaan markaasi ciidamo kamida kuwa beelaha kala duwan ee halkaasi dega kadibna ay si toosa no ciidamada somalilan ugu soo biirayaan duulaankaasi haddaba waxa wararkii ugu dambeeyey ay e sheegayaan in gobolka cayn si lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo kamida kuwa, ka si e e ka kuwa maamulka somalilan oo markaasi wata dharka loo yaqaano ee macawusleyda ama sidoo kale ee dharka shacabka dadka deegaanka waxaana ka mid ahaa maxaabiistii gacanta lagu dhigay saaxadihii ugu dambeeyey kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamo markaasi iska soo dhigay dadka deegaanka oo lagu qabtay deegaanka ee qorulugud iyo deegaano kale waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada dhanba ay dhadhaqaaqyo xooggan ka wadaan saaka gobollada kale ah cayn iyo sidoo kale gobolka sool oo xilligan ay ku sugan yihiin saraakiil sarsaro oo ka mid a ciidamada labada maamul iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin markaasi kamid a maamulka khaatumo iyo sidoo kale dhanka maamulka somalilan degaanka og wax soo gaaray sida wararku ay sheegayaan mas-uuliyiin kamid a maamulka somalilan oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale saraakiil kale oo kamid a maamulka somalilan iyaga oo qorshahan culus ee duulaanka madaxweynaha maamulka somalilan halkaasi ku dejiyey dhanka kaleetana wafdi balaaran uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta galmudug cumar maxamed diiriye cumar guureye ayaa magaalada xillibi ee gobolka mudug kula wareegay ciidamo dadka deegaanka ah kuwaasi oo u diyaarsan ka qeybgalka dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab waxaana ciidamadan ku wareejiyay maamulka iyo shacabka ee xinlibi munaasabada ciidanka lagu wareejiyay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale dhammaan mas-uuliyiintii madasha joogtay ayaana ciidamadan kula dardaarmay xoreynta deegaanada weli ku maqan gacanta kooxda al-shabaab si looga xoreeyo halkaasi gobollada galgaduud iyo mudug ayaa waxaa weli ka socdaa guluf ka dhanaa kooxda al-shabaabkaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada maamulka galmudug iyo kuwa dadka deegaanka dhaga kaleetana ciidamo ka kala tirsan danab iyo booliiska hirshabeelle ayaa waxa ay shalay iyo xalay ku dagaalameen gudaha magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada hirshabelle ay weerar ku qaadeen askar ka tirsan ciidamada danab oo deegaan ahaan u deganaa markaasi bannaanka magaalada jowhar booliiska hirshabelle ayaa la sheegay in ay dileen hal askari oo danaba iyo qof shacab ahaa sidoo kalena waxa ay dhaawaceen askari kale warar soo baxay ayaa sheegaya in askar kale ay nolosha ku wateen ciidamo ka tirsan booliiska hirshabeelle dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada danab ay rasaas ka dhex rideen magaalada jowhar sidoo kalena booliiska ayaa dhowr mar ka dalbaday danab inay joojiyaan xabadaha ay ka dhex ridayaan gudaha magaaladaasi ciidamada danab oo degan banaanka magaalada ayaana la sheegay in ay dhowrmar magaalada ka dhex rideen xabadotaasi oo booliiska ay ka caroodeen kadibna dagaalkan uu ka dhashay ma jirto cid ilaa ay hadda faahfaahin ka bixisay isku dhaca ciidan ee laga soo werinaya magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabelle jowhar ayaa kamid a magaalooyinka ay saldhiga ku leeyihiin ciidamada danab booliiska hirshabelle oo la sheegay inay weerareen ciidamada danab ayaana weli ka hadlin arintan

ayaa ballan qaaday in beesha duduble uu ku hogaamin doono halgan culus oo ay la geli doonaan kooxda al-shabaab iyaga oo ka xorayn doono deegaanada ay beeshu ka degto maamulka galmudug waxa uu sheegay in shirkan looga hadlay tabashada beeshu ay ka qabto awood qeybsiga uga maqan dowladda federaalk taasi oo ay kala hadleen aamadaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud sidoo kale wasiir farxaan ayaa sheegay in markii <gumori> hore uu juhdi badan gelinayay abaabulka dagaal ee shabaab looga xoreynayo deegaanada ay beesha duduble ka degtay galmudug balse hadda uu sii xoojin doono maadaama loo xil saaray hogaaminta halganka xoreynta deegaanada beesha duduble waxa uu sheegay wasiirka in beesha duduble ay ku dadaashay inay xoreysato dhulkeeda balse weli aysan u suurtogelin waxaana uu sheegay inay tageen ilaa ceel buur iyo ceel la helay ciidanka waaaan la tegay cel la helay hub iyo xoolo waaan la garab taagnaa halkaasi waxaa nooga dhimatay boqol nin oo dudublo ah konton shabaab ah iyo konton raggeenna dowladda ah ayuu yidhi wasiirka maaliyadda galmudug farxaan cali gaban wuxuu intaasi ku daray inaysan uusan doonin oo halganka ay sii wadi doonaan isla markaana dowladda federaalk iyo galmudug ay diyaar u yihin inay beesha ku garab siiyaan halganka ay dhulkeeda kaga xoreynayso kooxda al-shabaab dhanka kaleetan militariga uganda ayaa sheegay in maxkamadda militari ay muqdisho ka bilaabatay taasi oo lagu maxkamadeynayo laba sargaal sare oo lagu eedeeyey fulaynimo kadib weerarkii dhimashada badnaa ee al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga bulmareer bishii mey maxkamadda ciidamadah qalabka sida oo uu guddoominaya sareeyo guuto robert mugabe ayaa maxkamadeyneysaa stehen oluka iyo markaasi zadek opor oo ah taliyyaal ahaa laba sargaal oo markaasi eeqeyb ka ahaa saldhiggii militari a ku yaalay koonfurta soomaaliya waxaana lagu soo ogay laba xisaab dacwadeed oo markaasi ah fulaynimo kadib markii weerarkii al-shabaab lagu dilay contonafar askri oo uganda ah sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska militariga uganda ee kambaala war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in labada taliyo sare aysan ku dhiira gelin saraakiisha ciidamada iyo askarta ka amar qaata inay si geesinnimoleh u dagaalamaan markay isku horyimaadeen kooxda al-shabaab lix iyo labaatankii bishii mey afar saraakiil xigeen oo kale ayaa sidoo kale loo maxkamadeynayaa in ay ku guuldareysteen in ay ilaaliyaan agabka dagaalka taasi oo kasoo horjeeda sharciga ciidamada uganda ee loosoo gaabiya u b d f ayaa lagu yiri bayaanka maxkamada ciidamada qalabka sida ee uganda oo caadiyan fadhigeedu yahay makindia ee caasimadda kambaala ayaa muddo laba toddobaad ah fadhi u yeelan doonta soomaaliya si ay kiiskan u qaado